وادين سلام لما أنا ساعات فرجال كان مولي ما جنال ما أنتو حنك magacay waa maxamed liibaan waxaan ay content creator waxaan channelkan ku soo upload gareeyay 10 ku saabsan graphic design film making ka hadii ay tahay markii ugu horeysay aad channelkan soo booqato waxa si xushmad ku jirta kaaga codsanayna inaad channelka subscribe gareysan kan baleelkana furto si aad uga hesho casiro wax kugu soo kordhi doona adoo ilaa idmo aan u gudagalo mawduucana maanta oo ah inaan ka jawaabo su'aalaha aad soo weydiiseen waa maasantiin su'aalihiina waan arkay maanta waxaan halkan u fadhiyaa inaan idinkaga jawaabo mid alaal mid kiin idin ka mid ah oo ii soo diray su'aalihiisa qofku wareey su'aashan soo diray wuxuu ku soo galaa iska qosol iska farax wuxuuna leeyahay su'aashiisa waxayna u dhacaysaa sidatan waxaan ku weydiinayaa intee ka baratay graphic design ma noo bilaabi kartaa walaal hadaa jaanis noo hayso noo faa'iiday saaxib aniga janaalkaaga mar hore ayaan ku soo biiray wax badan waa ka faa'iiday waa maasan tahay waa farxad ay ii tahay dhiirigelin marka arko qof ilaahayo waxa aad soo gelisay janaalkan ayaa wax ka faa'iiday waana muhiimadda uu janaalkan u furan yahay ayaa wataa ah aniga hadii aan u soo gudbiyo su'aashaada aniga graphic design ka waxaan ka bartay YouTube ka oo uma aanan tagin school ama maxaa meel kale oo lamid ah waxaan ka bartay online kaas waxa jira website oo graphic design ka bixiyo yaa ta YouTube ka ku qortid maxaa graphic design courses waxaad helaysaa cashiro oo full ah oo aad ku noqon karto graphic designer professional ah waxay ku xiran tahay qofka asiga in sida ay kaga go'an tahay graphic design ka inuu barto iyo wax allaala wixii oo doona markaas kaliya graphic design ma ahan waxaad ka baran kartaa physics xisaab maada allaala maadada rabtid waxay ayaad ka baran kartaa YouTube ka waxayna ku xiran tahay in adiga ka go'anaad aan ku dhihi lahay aniga waxaan ka bartay graphic design ka YouTube ka oo YouTube kaliya hadii aad u haysatay madadaaladan waxyaabahan kaliya ayaa ku jira cilmina waa laga bartaa anigu gudub su'aasha kale waxaa ina soo weydiiyay Axmed AK wuxuu leeyahay saaxib noo soo badin muuqaalada insha Allah taas su'aal ma ahan laakiin wuxuu naga codsanayaa qofka su'aal inaan muuqaalada soo badino waan soo badin doonaa duu ilaahay idin qofka kale ee xiga wuxuu leeyahay waxa ku soo galaa Mo wuxuu noo soo weydiiyay assalaamu calaykum saaxib Morganis ka Premiere Pro sidee loo helaa waxa u maleynaa qofka inuu la jeedo Premiere Pro Titleska oo build in ku ah Premiere Pro qaasatan qaybta essential graphics ka waxaad ku heli kartaa adigoo YouTube ka ku qoraya free Premiere Pro Titles waxa jira kuwa la iibiyo oo lacag ah kuwaas waa gadan kartaa kuwa free ah daahirtiina waxa jira website bixiyo ama simple si fudud waxa ku qor kartaa YouTube ka free Premiere Pro Titles waad helaysaa qofkan kale soo weydiiyay su'aasha wuxuu leeyahay Tayo Films ayuu ku soo galaa YouTube ka marka hore wuxuu leeyahay marka hore waan ku salaamay walaalo waxaan ku leeyahay hambalyo maadaama aad gaartay 1k inta iyo in ka badanna waa ku gaadsiin doonaa insha Allah waa maasantaa saaxib wuxuu aan soo gudub su'aashiisa wuxuu leeyahay maxaad wax ku edit gareysaa ku sidee midda labaadna wuxuu leeyahay sideena loo sameeyaa sawirka ka horeeya muuqaalka ee thumbnail qofkan laba su'aal ayuu la soo weydiiyay Tayo Films Tayo Fitness Tayo Fitness ayuu soo galaa laba su'aal ayuu soo weydiiyay su'aashkooda ah maxaa wax ku edit gareysaa aniga waxaan wax ku edit gareeyaa fiidiyodeeda Premiere Pro iyo dhammaan waxaan kala isticmaalaa software-ada Adobe Suite hadii aan lahayn Photoshop Adobe Audition After Effects all Adobe Suite ayaan isticmaalaa aniga Premiere Pro ayaan wax ku edit gareeyaa midda labaad sidee loo sameeyaa thumbnail ka qaab kala duwan ayaa loo sameeyaa insha Allah 10 ama tutorial aan ka soo sameyn doonaa mobilkaaga waa ku sameeysan kartaa sidoo kale Photoshop ku sameeysan kartaa aniga waxa ku sameystaa thumbnail-deeda Photoshop haduu ilaahay idmana hal 10 aan ka soo sameyn doonaa sida loo sameesto thumbnail-ka qofka kale ee su'aasha soo weydiiyay wuxuu ku soo galay YouTube ka Dunida Production wuxuu soo weydiiyay saaxib Mo Liibaan waxaan haystaa laptop 4GB RAM ah sidoo ku noqonayaa Adobe Premiere Pro walaas mise fudayd keep going bro qofkan wuxuu soo weydiiyay Dunida Production wuxuu yiri laptop waxaan haystaa 4GB RAM ah Premiere Pro sidoo ku noqonaya sida ogsoonahay software-ada Premiere oo Adobe ay leedahay Adobe Creative Cloud hadii aan lahayn Photoshop Illustrator iyo Premiere Pro waa software wax fiican ku qabanayo oo ka dhigaya qof professional ah waxa sameeyay ka dhigaya wax professional ah laakiin dhibaatada jirta ayaa ah way culus yihiin
qofkan dunida production wuxuu haystaa 4GB RAM saaxiib waxaan ku leeyahay 4GB RAM waa ku shaqeysan kartaa Premiere Pro marka kaligiis ku shubanaysid oo computerka oo kaligiis kugu jiro laakiin software kale hadii aad ku dirtid wuu cuslaanayaa at least meesha ugu yar aad u baahan tahay waa 8GB RAM inaad haysatid hataa kasii badin kartid oo 12 iyo 16GB aad gaarsiin kartid way kasii fiican tahay laakiin 4GB RAM waxaa u maleynayaa in culays ay kugu noqon doonto oo aad u baahan doonto inaad kordhisato 8GB oo RAM ah waa meesha ugu yar Safan Production asagana wuxuu soo weydiiyay waxaan rabay outro-ga screen-kaaga sida aad u animate gareysay outro-ga screen-kayga ama qofkan wuxuu ula jeedaa outro-ha marka ka baxay muuqaalka video-ga soo galo kaas ayaa outro lahaa sida uu animate gareysay saaxiib outro-gaas waxaan ku sameeyay Adobe After Effects insha Allah hadii aad soo codsatiin oo aan arko group dad ah oo rabo bal waxaas cashar nooga soo sameey insha Allah asna waa ka soo sameyn doonaa sida outro ugu sameeyay su'aasha xigta waxaan soo weydiiyay TMB qof ku soo galo wuxuu leeyahay sidee maxaa ku hagaajisay muuqaalkan si faahfaahsan saaxiib waxaan u maleynayaa inuu ka hadlayo muuqaalkayga oo mahadcelinta wankeyga iyo sida aan u dhigay sawiradeeda oo isugu jiri muuqaalkaas ayuu ka hadlayaa saaxiib hore ayaa su'aashaas kaga soo jawaabay waxaan ku dhigay muuqaaladeeda Adobe Premiere Pro mid kale su'aalaha hadii ay isku mid noqdaan jawaabahooda hal xabo ayaa ka jawaabi doona inta kale waa maadaama ay hal jawaab isku yihiin jawaabtaas ay ka fiirsan doonaan dadka kale qofka xiga ee su'aashan soo weydiiyay waa Jafar Abdul Karim waxaan u maleynayaa inuu la jeedo Jafar Abdul Karim wuxuu leeyahay most subscribers ku sii rajeyna bro hore u soco qofkan su'aal ma ay dhiirigelin ay dad waa maasan tahay qofka kale waxa su'aashan soo weydiiyay waa You Films and Vlogs wuxuu leeyahay sidee loo hagareeyaa Adobe Lightroom Classics iyo sidee loo soo degsado waxa u maleynayaa qofkan inuu rabo inuu helo Adobe Lightroom software kaas sida ognahay software-da Adobe waa lacag qofkan wuxuu doonayaa inuu soo degsado dollarka You Films and Vlogs saaxiib waxa jiro walaal Soomaaliyeed oo ka hadlay oo si faahfaahsan u kala dhigay sida loo soo degsado software-da Adobe oo dhan hadii ahaan lahayd Photoshop, Premiere Pro, After Effects all Adobe softwares marka Artistic Graphics ayaa la channelkaas linkiga ayaa idin soo dhigi doona description-ka walaalka Soomaaliyeed ayaa sharxay si faahfaahsan step by step ah oo qof walba uu fahmi karo kaliya waxaad u baahan tahay internet xawaare fiican leh oo ku soo dejinayo dadka sidoo kale isoo weydiiyay sida loo soo degsadaa Premiere Pro sida loo soo degsadaa Photoshop sida loo soo degsadaa After Effects su'aalahaas oo dhan waxaan leeyahay videogaas Artistic Graphics ayaa soo sharxay walaalkeen linkiga ayaan soo dhigi doonaa linkiga description-ka insha Allah videogaas ka daawo waxa uu si faahfaahsan kugu sharxayaa sida aad ula soo degi lahayd software-da Adobe oo dhan su'aasha xigta waxaan soo weydiiyay Maxamed Cusmaan wuxuu leeyahay bro waxaan ku weydiinayaa DaVinci Resolve ma isticmaashaa software-kaas hadii aad isticmaashana tutorial ayaan ka codsanayaa thanks Maxamed Cusmaan aan dhahay saaxiib software-ka DaVinci Resolve waa isticmaalaa oo waxa mararka qaar u isticmaalaa ina kalarada ku saxo laakiin waa software u shaqeeya sida Premiere Pro oo kale waxa lagu edit gareysan karaa any effect aad ka helaysid Premiere Pro ayaad ka helaysaa waxa lagu edit gareyn karo marka aniga software-kaas waan isticmaalaa tutorial insha Allah waan ka soo sameyn doonaa hadii aan helo dad badan oo group isku xiran hadii ay comment-iga ku socodsiin tutorial ka soo sameey haduu ilaahay idin waa ka sameyn doonaa su'aasha xigta waxaan soo weydiiyay Cabdiqani Axmed wuxuu leeyahay Cabdiqani Axmed su'aal ma ahan hambaliyo video badan baan ka rajeynaynaa insha Allah su'aal ma ahayn waa dhiirigelin insha Allah muuqaalada waa soo badin doonaa haddaba channelka waxa si joogto ah u soo gelinaa jimco walba muuqaal laakiin ka badan hadii firaaqo helo ugu yaraan isbuuci labo ama saddex soo gelinaa haduu ilaahay hadii aad si wadan su'aalaheena qofka soo gal Kismaayo Music wuxuu leeyahay Mooliban waxaad ii tahay macallin igu qaali ah runtii wax badan aan aqoon u leeyahay ayaad bartay waadna ku baadsan tahay kun jeer walaal xushmad baan kaaga hayaa macallin waa ma saddex saaxiib qofka su'aal ma soo weydiinay madalin ayuu noo waday farxad ay ii tahay inaad wax iga baratay Xafsa urur iyadana waxay leedahay sida loo helo Lightroom walaal su'aashan waa ka soo jawaabay sida loo helo dhammaan software-da Adobe video sharxaya linkiga description-ka ayaa idin soo dhigi doona sida loo soo dego Ordun Pro qof ku soo galna wuxuu leeyahay saaxiib software-ka wax ku dhigaysaa su'aasha waa ka soo jawaabay waxa ku dhigayaa Adobe Premiere Pro aan ku sii socono Abdalla Dalmar wuxuu leeyahay isagana walaal waad ku maadsan tahay Q&A-ga kamarada ugu wanaagsan ee YouTube lagu furto magaceeda nala wadaag iyo qiimaheeda maadsanid Abdalla Dalmar wuxuu soo weydiiyay kamarada ugu fiican ee YouTube lagu bilaabo kamarada ugu fiican ee YouTube lagu bilaabo si simple ah hadda ugu jawaabno waa kamarada mobile-kaaga ku xiran saaxiibtaas aad ku bilaabi kartaa
uma baahnid YouTube marka bilaabaysa inaad soo gadato qalab qaali ah ama qalab high quality ah ku bilow just wixii aad awoodid ha sugin wax ka maqan laakiin haddii ay jirto budget inaad u qorsheysay oo kaamirad aad ku soo iibsatid waxaan ku dhihi lahaa kaamirada waxaad jabisaa kaamirada Canon M50 sababtoo ah waxay ku fiican tahay marka loo eego dhowr feature waxaad tijaabisaa saaxiib kaamirada Canon M50 waa kaamirad ku fiican bilowga YouTuberska bilowga ah sababtoo ah waxay leedahay feature badan oo laga rabay inay lahaato ama oo u fiican qofka YouTuberka bilowga ah waxaa ka mid featuradaas flip screen ayaa leedahay oo shaashada iska arki kartid waxay kaloo leedahay 4K ayay duubaysaa waxay duubaysaa slow motion 120 frame per second full HD ayayna ku duubaysaa waa autofocuskeedana wuu fiican yahay vlogna waa ku samayn kartaa isla markaa adoo YouTube-ka ku isticmaalaysa kaamiradaasna qiimaheeduna marka loo eego waa qiimo $500 gaaraya waa qiimo oo macquul ah featuradaas inaad ku heshay qiimahaasna waa wax weyn waxaan ku dhihi lahay kaamirada Canon M50 tijaabi waa kaamirada ugu fiican ee YouTuberska bilowga ah su'aasha kale waxaan soo weydiiyay Zaji 252 qof ku soo galo wuxuu leeyahay wuxuu ku bilaabay ama aan dhahay wuxuu ku bilaabay hambaliyo 1k subscribers ma wax sahlan ma ahan laakiin ka badan ayaad u qalantaa su'aashiida waxa ay tahay ayuu leeyahay sidee u soo degsan karaa BR cashir nooga soo sameey su'aashaas hore ayaan ugu soo jawaabay Zaji 252 dhammaan softwarada Adobe sida loo soo degsado video sharxaya linka description ka soo dhigi doona walaal Soomaaliyeed ayaan hor u soo sharxay sida loo soo degsado ka gudubna tusaale bro qof ku soo gal asigna wuxuu leeyahay congratulations wadkii ayaad gaartay su'aasha aan qabo waa sidee ku noqon karaa graphic designer iyadana hore ayaan ugu soo jawaabay muuqaalkan bilowgiisa ayaan ugu soo jawaabay walaal sidaad ku noqon kartay graphic designer aan kasii gudubno design graphics qof ku soo gal asna wuxuu leeyahay waan ku salaamay waxaan ahay dadkii hore kuugu xirnaa akoonkan waa akoon cusub su'aashaydu waa sidee loo noqon karaa full graphic designer iyo filmmaker my name is Hanad Abdinaasir waa maasan tahay sida loo noqon karo graphic designer hore ayaa ugu soo jawaabay muuqaalkan bilowgiisa waana ka gudbi doonaa su'aashaada maxaa yeelay su'aalihi isku mid ka noqdaan hal su'aal ayaa kaga jawaabi doonaa sidaas ula socda Naciim Cusmaan waxay leedahay sidee loo edit gareeyaa video marka aan YouTube ka soo gelin waxa u maleynaa inay ka wado video si ugu edit gareeyaa intaan YouTube ka soo galin taasi waa tu kale walaal waxaad isticmaalaysaa softwarada videoda lagu edit gareeyaa haddii aad telefoonka isticmaalaysid iyo haddii aad ku isticmaalaysid laptop application oo lagu edit gareeyo laptopka ayaa jiro kuwa mobilkana way jiraan KineMaster oo kale iyo video Filmora kuwaas aad ku edit gareysan kartaa adigoo isticmaalaya telefoonkaaga laptopna way si fiican tahay Premiere Pro Sony Vegas Final Cut iyo software kale badan wax lagu edit gareeyo jiro walaal su'aasha Naciim Cusmaan halkaas ayaan kaga gudbaynaa Eliska dunida wuxuu leeyahay saaxiib aniga wax su'aal ah ma qabo laakiin waxaan ku leeyahay horay u soco waa maadsantaa saaxiib dhiirigelintaada dhalinta maanta asna wuxuu soo weydiiyay maadsanid saaxiib waxaan ka codsan lahaa inaad la wadaagto Adobe Illustrator CC tutorial haddii ay jiraan dad jecel sidoo kale inaad bilaabo Illustrator tutorial ama koorso Adobe Illustrator ah fadlan commentiga oo soo codsada haddii ay bataan dadka soo codsanaya koorsadaas insha Allah waan sameyn doonaa elba qof ku soo gal asna wuxuu leeyahay walaal waxa ku weydiinaya waa sida ugu fudud ee lagu noqon karo graphic designer muddo intee la eg ah ayayna igu qaadan kartaa graphic designer sida lagu noqon karo hore ay ugu soo jawaabay mid kale oo ah intee igu qaadanaysaa waqtiga ay ku qaadanaysaa adiga iyo ku xiran tahay sida aad isaga dhaadhicisid iyo sida aad u diraashid iyo sida aad u raadsid casharo yani qusay koorsadaada waqti go'an ma jiro mid kalena waxa aad u baahan tahay marka aad graphic designer noqonaysid ayaa ah ama software-ka aad baranaysid software-kaas ka baro inta essential-ka asaasiga ah ha isku xujeenin ama isku qasbin inaad ka baratid dhammaan software-kaas oo kale way kugu adkaanaysaa xitaa waxay ku gaarsiinaysaa inaad ka carartid essential-ka asaasiga ka baro inta kale ayaga ayaa lugahooda kugu imaan doonaan Sumayo Maxamed iyadana waxay leedahay mahadsanid Maxamed wax badan ayaa ka faa'iido waa maadsantahay Sumayo dhiirigelin iyo farxad ayay tahay inaad wax iga faa'iiday Saciid Xaashi asna wuxuu leeyahay walaal waad ku maadsantahay wax badan baan ka faa'iiday waxaan ka codsan lahaa inaad noo soo badiso sida sawirada loo edit gareeyo sababtoo ah ma jiraan janaalo ka hadlaya mahadsanid ومثلا قف كان وانا سو بدين دونا ان شاء الله 10 ku saabsan sida sawirada iyo muuqaalada loo edit gareeyo abuu ilaahay SO amman qof ku soo galno wuxuu leeyahay saaxiib waxa wata codsi waxaan jeclaan lahaa inaad taxana ka bilowdo Adobe Character Animation ama Adobe Audition oo ah kan codka lagu hagaajiyo midii suurtagal ah inuu bilow saaxiib adiga oo raali ah aan ka faa'iidnay
Adobe Character Animator ama Adobe Audition insha Allah cashiro oo yani goos ah ama tutorial kala go'an laga yaabo inaan soo geliyo balse haddii aan arko sidoo kale iyadana dad jecel ama dad isku xiran oo u baahan koorskan iyadana waa ka samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Su'aalihii aad soo weydiiseen intaas ay ku eg yihiin waa maasantihiin waxaan rajeynayaa inuu qof walba uu helay jawaabta su'aashiisa inta aan ku kulmi doono muuqaalka waxaa idinkaga tagayaa Stay Creative guys. My life holding all of it close.